Mas'uuliyiinta hay'adda adeegta bulshada Soomaalida oo ka dhisan magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa sheegay in la fajaceen go'aan ay wax ka tirsan dawladda ugu diiday dhaqaale loogu talagalay kadib markay ku tilmaantay in Soomaalidu aysan ahayn madow saxa sida uu shaaciyay telefishka CBC. Maanta xilligan adduunku marayo waa wax noocaas oo kale lala kulmo, waa arrin aad iyo aad looga naxo, ayuu yidhi Maxamuud Xaaji Aadan oo ka mid ah aasaasiyaasha hay'adda Soomaalida caawisay dhaqaalaha loo diiday dadka go'aanadan ay ka soo baxeen ama waxay ka soo jeedaan duni kale ama kama tirsana bulshada madowga, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxay hay'addoodu ka mid ahay boqolaal hay'adood oo dowladda Kanada ay codsigooda dhaqaale ku gacansaartay maadaama ay ka soo bixin waayeen shuruudihii looga baahnaa. Sidoo kale agaasimaha hay'adda Soomaalida caawisa Cabdirasaaq Korod oo bartamihii sanadkii hore ee codsiga dhaqaalaha u gudbiyay xafiiska dowladda ee bixiya kharashka lagu horumarinayo bulshooyinka madowga ee dalkaasi ayaa sheegay in marnaba aamini waayeen jawaabta diidmada ee lagu soo celiyey iyo sidoo kale sababta loo codsaday. Lacagta ay dalbadeen ayaa sheegeen in dadka lagu caawinayo lagu iibinayo qalabka shaqada sida kombiyuutarada, sidoo kalena lagu filinayo adeegyo kale oo aasaasi ah. Cabdirasaaq Korod, waxaan helay emailka lagu sheegay in hay'adda ay hay'addeenu aysan ahayn mid madow ah hogaaminayaan, ayuu yidhi Korod. Ma aan rumaysanin wixii aan arkay ilaa aan akhriyay dhowr jeer. Wasiirka arrimaha qoyska, caruurta iyo horumarka bulshada ee dowladda Kanada, Axmed Xuseen, ayaa sheegay in warqadda hay'adda Soomaalida ee lagu diiday dhaqaalaha qodobka loo sameeyo yahay mid la aqbali karin. Qadii aan dhowaan dirtay waaxdeeda oo la gaarsiiyay hay'adda ku guuldareysatay codsigada shaqaale raadinta, waxay ahayd mid aan gabi ahaan ba la aqbali karin, ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray. Wasiirka oo qudhiisu ku dhashay Soomaaliya wuxuu intaasi ku daray isla markiiba warqaddaasi la tusayba si degdeg ah ayaanu dalbaday in lagu naqdo go'aankaasi, waxaana la kulmay saraakiishayda si aan ugula hadlo khaladaadka dhacay iyo sidoo kale sida markii horeba ka yimid. Laakiin hadalka ka soo baxay wasiirka ma aha mid ku filan daaweynta dhaawaca dhankooda soo gaadhay sida uu qabo Maxamuud Xaaji Aadan. Bishii Oktoobar ayaa hadal hayn ballaaran ka dhalatay daraasadda Soomaalidu ku dartay bulshooyinka caddaanka. Warbixin ka soo baxda jaamacadda California ee dalka Mareykanka oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu waaweyn caalamka ayaa bulshada Soomaalida ku dartay liiska jinsiyadda caddaanka. Jaamacadda California iyo dhammaan xarumaha waxbarasho ee ka qayb qaatay barnaamijyada samafalka ee ardayda ayaa codsaday in loo soo gudbiyo xog ku saabsan faraca jinsiyadda ee ardayda dhigata waxbarashada ka sareysa dugsiyada sare. Hase yeeshee, xogta lagu qeexay ardaydaasi waxaa ka duwan tahay midda taariikhiga ay hayso jaamacadda California sababo la xiriira isbeddeladii la sameeyey sanadkii 2010-kii, ayaa lagu yiri qoraal jaamacaddu ku daabacday bogeeda internetka. Xamse Dalxa, telefishinka madaxa banaan Star.